inna lillahi wa inna ilayhi raji'un hal qof waa weena ayin ayaa ku dhintay shan kalena way ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay caawa saqdi dhexe galowley oo dhanka bari ka xigta magaalada gabiley shilkan ayaa waxaa isku dhacay gaari bas ambaaduule ah iyo shaambo baska ayaa waxaana loo sheegay inuu ka yimid dhanka wajaale waxaana dhimashada iyo dhaawac uu sababay shilkani noo xaqiijiyey taliyaha taraafikada gabiley cabdirashiid waxaana hadalladiisii ka mid ahaa raxmaani raxiim inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun caawa saacaddu markay 10:00 markii caawa waxaa ka dhacay shil meesha la yidhaahdo kontroolka galooli sideeda shil baa ka dhacay waxaa isku dhacay laba baabuur baabuur abaanduulaha iyo baabuur shaambooya waxaa goobta ku dhintay shilka laba qof baa ku dhintay shan qofna way ku dhaawacmeen innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan tacsiyo dirayaa eelkii qaraabadii asxaabtii iyo dadkii ay ka geeriyoodeenba waxaan leeyahay sameeriya imaan allah idinka siiyo wixii dhaawacaana waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo ayaan ilaahay uga baryaynaa shilkaasi waa caawuu dhacay wixii ka dambeeyana insha allah sababta shilka dhalisayna ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa baadhaya annagoo ilaahay tala saaranaynaa waxaanu ka soo saari doonaa go'aan deg dega anoo fursadna ka faa'iidaysanaya waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaan wadayaasha gaadiidku inay ilaaliyaan habsamin socodka gaadiidka ilaaliyaanna sharciga gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka taasoo wada kasta laga rabo inuu ku socdo isbiid aad iyo aad u qabow oo aan cidnaba waxyeelin inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun caawa oo ay tahay habeen jimci soo gelayo bisha sagaalaad sagaalkeeda waxa shil gaari oo runtii naxdinlay uu ka dhacay kontroolka bari ee magaalada shilkaa oo u dhexeeyey gaari weyn iyo gaari abaanduulaha sida taliyuhu runtii warbixintay nagu siiyey halkaa waxaa ku qurbaxay oo ku dhintay laba ruux qof dumara iyo qof raga xagga shan qofna ay dhaawac ka yihiin barhkooda dhaawac halista yihiin oo loo gudbiyey dhakhtarka hargeysa ugu horeyn waxaan ilaahay uga baryan ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo oo aynu tacsiyadeenno dadka xaqii helay toodii timiday ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo inta dhaawacaana waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay samato bixiyo oo ilaahay u malmariyo ilaahay caafiyo waa qadar intana qornayd shilkaasa runtii sababay waa badan tahay runtii dadka inta badan nagaga qurbaxaa shilalka noocaan ay gaadiidku sababaan inta badan duruufo kala duwana runta badan inta badan sabab bay u yihiin oo aday tahay wadista iyo waddooyinka iyo dhinacyo kale fara badan mar walbana talada waxa weeyaan hay-adaha dowladda waxaweeyaan waddooyinka ay ka midka yihiin iyo mas-uuliyiinta waxaan ku celcelinaa in taxadir la muujiyo oo wadayaasha gaadiidku runtii ay taxadir muujiyaan caawana tana qornayd inta dhimata waynu ilaahay waynu uga baryayna ilaahay u naxariisto inta dhaawacana waxaan ilaahay uga baryayna ilaahay caafiyo waa cabdisalaam maxamed bade bulsha t v gabiley hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.